بسم الله الرحمن الرحيم. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. كسر دو هذا برنامج كا وياه معلن كا برنامج كنا وحين كو ايجي دونا كنا فلنقين دونا بل وياه يحال ده يسمى رحال ده يمدوين كا واحد سودي جين برياشة دكسية ده هو صدحة يكو سربا مجال ده نهر جيسا بربر كي واحد هاجن معلن رشيد معلن رضوان رشيد حمري رنتي عنكو باقناي ميت كمل دكسية ده وحكبره أرضي ده دكسي جاتي والله يا قانا أحمد رجع مرة كوبات كسرو برنامج كواياها معنك وأكدوه جدو من مبارك وأكدوه هاي برنامج كا قيمة على جوجو مرتقاتي وحنك حاجة مهد علنية سيد قيمة على برنامج كا جوجو مرتقاتي واتكم كوجو مهد علنية مرة بعد واي أدبل ما سنت هاي إن وحين دوننا أو برنامج كنا ينكو أوجانا بالواياها أي كنوا ليهين معلمين تهدد شو بقى ما حد هذا كت المامي كرتا ان aan baad oran karta waayo noocan ah bay ku sugan yihiin gudahan macallimiintu in bismillaahir rahmaanir rahiim in horta mid baan ku yara kordhinayaa intaan su'aashada ka jawaabin waa media ahayd in qeexitaankayga aad bixinaysay in kaliya kama yeeyo dugsiga oo kaliya macallinaan ugu waxan ka imkan aan caadi uga hawl gala dugsiyada sare gaar ahaan dugsiga sare ee qiimaha weyn leh ee faa'iido weyn leh ee loo yaqaan Lixilaatan ka John Secondary School in kan waxaan u joogaa waa caawimo iyo markaasii xilliyadan faraaqada leeyahay oo aan daacawiyo intaas waa inta hore waa qeexitaankaygii haddaan ka jawaabo waayaha macallinka haddan macallinka haddan waxa uu nool yahay waayo noloshii oo aanay sidii hore dan walba iska bedeshay hadday horumartay horumar keentay haddii dib u dhac jiraan labaduba ay jiraan macallinka haddan waxa uu nool yahay xilli ay waxbarashada qiimaheedu marka dhan laga eego hoos u dhacay maadaama meel waliba ay noqotay dugsi halkaad ka laabato madrasad iyo dugsi laga furay dugsiyada la waxay siiyay sida meherada dharka oo kale waxa uu nool yahay xilli waxbarasho markaas ay lacag noqotay sidoo kale hadii dhanka kale laga eego wuxuu nool yahay macallinkani xilli wadanka iyo dalkaba jaanisay fara badani oo waxbarashadaas ah oo looga baahan yahay ay jiraan marka macallinka waxa la oran karaa macallinkani maanta uu ka positive badan yahay wanaag badan yahay macallinkii hore uu ka nasiib badan yahay meelaha qaarna uu ka liitaa oo de macallinkani wuxuu nool yahay waayo waxbarashadii ay lacag tahayo de kuwii hore uu ka liitaa xilliga hore waxbarashada dee cilmiga waxaa la isku barajaysay dee dari laahaya mar labaad hadii dhanka kale laga eego macallinkan wuxuu nool yahay xilli ay ka yara mushahar fiican yihiin macallimiintii dhexe macallin burburka wixii ka horreeyma xilligii burburka ka horreeyma xilligii burburka ka dambeeya dhexe dowladdeena Soomaaliland xilligii aasaasantay intii dhexe waxaad moodaa macallinka imika nool baa ka yara nasiib badan marka dhac keegto intaasaan kaga baxaya waayaha waayo demna oran karo waa liitaa oo meelaha qaar buu dee ku liitaa xagga dhaqaale ahaan oo kale macallinka kor kacbaa ku yimid xilligan haddaan ka eego xaggii markaasaynayn tayadii waxbarashadana hoos u dhacbaa ku yimidoo dee iskuulaadkii baa la iska wada garab furay iyadoo markaasi aan loo meel dayin oo aan loo munaasibin meel ay ku munaasibin loo eegin cid ku munaasiban aanay maamulka ahayn meelaha qaar ay aanay ardayda sida loola dhaqmaya ay qaldan tahay oo tahay in ardaygii markaasi lagu taageeray qaladaad badan oo iskuulaadka qaar haddaad aragta dee aad bood aragtay damwaarigo goobjoog baa tahay ardayda ka soo baxayaad ka niyad jabiso marka macallinka haddani halka xiliina hadda nool waayihiisu waa waaye isku jira oo fara badan intaasaan kaga baxaya su'aasha koowaad waa tahay maxaa kugu kalifay sidaad hore u sheegtay waxaa jirta inaad caawin aad u joogto dugsigan waxyaabaha mid aanba laba ma ka xusi kartaa waxyaabaha kugu kalifay inaad caawintaasi u joogto waay bismillaahir rahmaanir rahiim hadaan isku dayo su'aashaha mar labaad jawaabteeda horta waxaan dugsigan waa dugsigii uuladii lay qoray labadii kun maalka lay qoray dugsiga eedna karaan kaga baxay oo dugsigii koowaad ee eed kaga baxay xilligii aan markaa soo dhameeyay secondary ee macallimadaba TT-ga soo dhigtay ama teacher training-ka waa dugsigii koowaad ee shaqada ka bilaabay 2014 bilowgiisii waan ka soo gudbay marka gaandhi baan u gudbay oo Iskandariye intii aadba markaa dugsigan isagoo horta abaalkaas ugu leeyo ardaynimadiina waan ka bilaabay macallimadiina waan ka bilaabay oo koow waa qodobka koowaad ee caawintayda
لبا صوبته دكسين وعاوني يروح ويان دكسيني ان أرضي الربع شو توب حاير يروح سادم كمرة دكوار كيسين بقى أرضي ده أنا جو حنو قبل سنة وقت حاضر كتشو جي سبورتكا يس لحقلك سيدو كلا طالك كمرة دكوا بتكرون كوا حكوا عياري نمو هواوين بس كمرة ده نعاوير شيء سن كرون كوا حكوا عياري مركز نمو هواوين يا الكريم إيش كتشيران هو صغير هذا كيسان عيابان قبل تمر كوا حكم ده إنا وغيران لبدا عشان كان سكايان دتك هواوين أن يا الكير يركع عاويو oon kubada ka joojiyo maadaama aan ilaa xafad yahay macal xafad yahay leena garanayo aan kubadaana ka joojiyo koow oo aan amaankooda sugo waa amaankooda koow in aan dari lahayd caawinay u yahay iskuulkan waxbarashada ka soo bilaabay macallimadan aan ka bilaabay labada qodob ay markaas igu dhaliyay sidoo kale qodobka saxda wax weeyaan qof waliba inuu halkiisa qaranka uga shaqeeyo ayaan darteed u caawinayaa suu ardiga maanta soo baxayaana baritoolo uu caawiyo ardayda ka yaryar ee uu gaari doono insha Allah hadii Allah wada dadna waa tahay ridwaan kaalin noocyeebad kaga jirtaan guud ahaan bulshada in hadaan soo koobo macallinka laba erey uu ku soo koobo hadalka koobnihu ku qurux badan yahay hadaan soo koobo macallinku waa toosiyaha iyo tilmaamaha bulshada marka kaalintan ku leenahay waa toosinta iyo tilmaamida dadka iyo waliba ardaydaba waa tahay kaas waxa uu ahaa macallin ridwaan rashiid xamari oo aan ku booqanay dugsiga axmed dhagax aad baad u mahadsantahay